runtii si dadban ayaad uga qayb uga tihiin dowladnimada iyo horumarkeeda iyo isbeddelka. Waan idinku mahadinayaa. Waxa kaloo aan rabaa inaan halkan runtii idinka yara idhaahdo annaga wasaaradda howlaha guud shirkadahiinan weliba haddii shirkadu dhisme oo construction ay tahay ama qalabka dhismaha ama ay soo dejiso ama ay samayso xiriir weyn baa naga dhexeeya. Weliba waxaan ka jecel nahay shirkadaha iyagu waddanka ku dhex sameeya qalabka dhismaha oo wax soo saarka dalka qayb weyn ka qaata sida idinkoo kale. Haddaba waxaan rabaa wasaaradda howlaha guud iyada oo ka shaqaysa dib u dhiska dalkeena oo runtii muddo aad u ballaaran burbursanaa oo ay keeneen dagaallo waddankeenu soo maray iyo dhibaatooyin, maanta waxaan joognaa waqtigii ugu habboonaa ee laga shaqayn lahaa dib u dhiska dalka. Dib u dhiska dalka maanta waxa uu joogaa meesha ugu fiicneed ee laga bilaabi lahaa, sababtoo ah waxa weeye kow, amniga dalka oo si guud isu beddelay waad ka warhaysaan. Taasi waxay keenaysaa in dhulkii burbursanaa iyo jidadkii iyo kaabayaasha dhaqaalaha la gaadhsiiyo dowladnimada. Si loo gaadhsiiyana waa in la dhisaa. Marka la dhisayo, waxa qayb ka ah shirkadda waddaniga ah ee dhismaha ka shaqeeya dhisa ama qalabka dhismaha iyagu sameeya. Shirkadda Xadiid, intii aan halkan fadhiyo runtii waxaan akhrinayay qoraalladan loo qaybisay, waxay qayb weyn ka tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa ugu muhiimsan waa jidadka iyo birijada. Waad arkaysaan maalintii dhowe duufaanada iyo daadad ka dhacay gobollada inta badan, buundooyin badan baa dumay. Buundooyinkaas markay dumeen, ilaa iyo caawa wada hadlayna waxaa xaniman, dad badan baa meel wax loo mariyo aan jirin, sababtoona waxa weeye buundo waqtigii gumaysiga ama dowladii ka dambeeyay gumaysiga ay dhiseen oo Xadiid ahaa weliba ayaa burburay. Maanta waxaa laga rabaa buundooyinka Xadiidka ahaa ee Talyaanigii ama dowladii ka dambeeyay dhiseen ee burburay horta inaad qayb ka qaadataan oo Xadiidkii loogu dhisi lahaa aad diyaarisaan. Annagana waxaan laga rabaa inaan geyno dhisnana, in Xadiidka lagu dhisayo, bannaanka laga keeno, inagoo halkan u joogna 10 sano kadib idinkoo birta shiilayay oo Xadiid ka dhisay buundooyinkeenna inay caawa bilaa Xadiid iyo bir jabtay ama daad ku qaaday ay u xaniban yihiin 400,000 oo qof oo shacabkeena ah oo daawo meel loo mariyo, dadkii bukaanka ahaa meel ay cusbitaaladii u maran ay laayihiin inagama qabato. Marka inagoo iskaashanayna, waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotaan injineerada ay wasaaradda howlaha guddireyso tiimamka assessmentka soo sameynaya gobollada weliba Gedo iyo aad oo dhibaatooyin ugu jiraan buundooyinkaas burburana Xadiid bay ahaayeen, inaad qayb ka qaadataan assessmentyada la soo sameeyo. Waa idinla wadaagi doonaa qaybtiina, waa laidinka sugayaa, waa ay dowladda qayb ay ka tahay. Waxa kale oo muhiima runtii inaan idiin sheego, annaga garabkiinan nahay wixii dowladnimada idinkaga xidhan marka aad tihiin shirkado horumarnay dadkooda iyo dalkooda, waa laidina garab taagan yahay. Taa beddelkeeda waxaa laidinka rabaa idinka laftiinu inaad shuruucda iyo qawaaniinta dowladda aad u hoggaansantaan. Waan u hoggaansan tihiin oo idima lihid, yacni uma hoggaansantaan, laakiinse waa xasuusin bilmatal. Injineerada ka shaqeynaya dalka waa inay ka diiwaan gashin wasaaradda howlaha guud, number 1. Number 2, shirkadaha dhisaya ee dhismaha ka shaqeeya waa inay wasaaradda howlaha guud ka diiwaan gashiyihiin. Arrinka saddexaad waxa weeye qalabka wax lagu dhisayo waa in tayadiisa laydinla hubiyaa. Wasaaradda howlaha guud iyo dabcan gobolku waxay leeyihiin waaxyaha quality control-ka ama hubinta tayada qalabka dhismaha. Berri dhoweed waxaan ka warhaynay dhismayaal la dhisayo intaasoo biyaano iyagoo maraya dumay. Mas-uuliyad baa inaga saaran. Mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay annaga inaga saaran tahay, waxay ka saaran tahay injineeradii dhisiyey, waxay ka saaran tahay qalabkii lagu dhisay cidda keetay ama cidda samaysay. Mas-uuliyadda waa in la qaataa. Mar dambe inaan dhicin weeye, si aana taas u dhicin waxa weeye
inaan inagu wada shaqeyno injineer dambe iyo shirkad dambe iyo qalab dhisme dambe oo iska soo gelaya ama shirkad wax iska dhisaysa oo aan la hubin ma soconayso. Haddii ay jiraan shirkado iyaga wax dhisaya, qalabkii wax ku dhisayeen ay keenaan dhibaatooyin noocaas ah, wasaaraddana ka diiwaan gashayeen, marka annaga khaladka leh waxa weeye waxaan wax u qalmin baan diiwaan gelinay. Laakiinse haddii ay dhacaan iyagoo aan wasaaradda howlaha guudda ka diiwaan gashanin, dadkaasi khaladka iyaga iska leh waxa weeye waxaa laga yaaba accidentka dadka ka yimaada. Nin askari hadduu qof dilay, hal qof baa laga yaabaa inuu dilay oo accident ka dhacay. Laakiin engineer bridge dhan dhisay, bridgekii dunida waxaa laga yaabaa intaasoo qof inay ku dhintaan, isku mas-uuliyad maaha. Biyaana intaas dhisme intaasoo biyaanaha intuu dhiso hal engineer oo dhibaato ka dhacdo, waad garanaysaa inta waxyeelooyin dadka soo gaaraya. Marka waxa weeye mas-uuliyad badan baa ina saaran, engineerada saaran, birta aad dhisaysaan mas-uuliyad badan baa saaran, dad badan baa ku noolaan doona. Marka waxa weeye inaan wada shaqeyno, intaa markaan ka nimaadno ahaydu inaan xasuusino doorka aan leenahay iyo doorka aad leedihiin iyo mas-uuliyad wadareed ina saaran ay intaasiga ahayd. Dabcan xaflad baynu joognaa, waxaa ugu muhiimsan inaan hambalyeeno idinka iyo shirkadaha saaxiibada inay halkan la tiriyay ee tirada badan. Runtii soomaalidu waxa weeye dad hal abuur leh, dad 30 sano iyo wax ka badan noolaa, in badan dowladnimo la'aan noolaa oo haddana maanta heerkaa maraya. Runtii dadka soomaalidu waa dad aad u qiimo badan, maskax badanna ku jirto. Waxaa dhacday markaad tusaale eegtaan wadamo badan oo inaga dambeeyey oo burbur gaaray, hal sano markuu burbur ku socday, caalamku markaad marto meel wuu ka dowarsanayaan. Soomaali intay burbursanay, Soomaali adduunka ka dowarsanaya ma jirin. Soomaali meelaha jaaliyadaheedu joogeen marka waddankeenu burbursanaa, iyagaa ka dhex shaqaysan jiray, wadamada ay tageen iyagaa fursado u samayn jiray. Halka aad dadka kale aragtaan inaga xataa inala jooga, halka ay maanta marayaan. Marka soomaalidu runtii waa dad qiimo badan, dad waxa weeye wax soo saar leh, dad hal abuur leh, dad adkaysi badan, dad nolol gaara abuuran kara. 30 sano ayay ummaddeenu lacag isu diraysay iyagoo bangiyo adduunka aanan la tacaamuleen. Adduunka kama dhici karto. 30 sano ayaa dadkeena qofka meel ku maqan, intaasoo 100 oo qof oo kale oo dalka dhexdiisa jooga waxbarashadooda, yacni cunnadooda, hooyigooda ka mas-uul ahaa. Adduunka kama dhacdo. Marka maskax badan bay nagu jirtaa, laakiinse waxaan u baahanahay maskaxdeena inaan dowladnimadan ku dhex abuurno, innaguna wada tashano, wada shaqaynana. Intaa marka laga yimaado, runtii aad baan ku hambalyeynayaa, oo insha allah 10 sano oo dambeeya in ka badan waad sii jiri doontaan. Horumarka qayb baad ka tihiin, waa idin soo dhameynaynaa. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bishaaro Bishaaro Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.